oo waliba maalgelinta ay ku jeheeyaan meelaha jiray imika dihiin oo ay tahay ciddii maalgelin karsaa inay macaash ka raadiso. imika waxaa ka mid ah biyola'aanba aad looga cawdaa. biyola'aanta haddii maalgelin lagu sameeyo waxaan filayaa macaash ka badan inaan u jirin. wax kasta oo aad dhib u aragto haddaad fursad u rogto macaash baa laga helayaa. wax kasta oo dhib ah oo aad aragto imika xashiiska halkaa ka buuxee haddaynu aragno iyadoo xashiis yaallo dee qofka waa kitaan shirkada la samaystay ee dowladdii hoosana ay kontraak la saxatay ee la nadiifiyey magaaladii ay nadiif noqotay. biyola'aantu waa sidaas oo kale. xoolaheenna imika iyo environmentku uu ay abaaruhu ka jiraan qofka qaab casri u dhaqaa ee warshad hilib iyo caanaa kaag sameeya macaashka uu ka helayo meel kale laga heli maayo. hadduu furtay imika iskuul lagu barto hospitality ama sida hudheelada iyo loo maamulo iyo businessyada iyo hadduu furto macaash buu ka helayaa. hadduu furto maaragtay electronicska sida loo sameeyo macaash weyn baa ugu jira. adeegu imika wuxuu noqday qayb weyn oo ka mid a markaa ganacsada waxaynu leenahay waddankeenna maalgelintiisa ayaa ka faa'iido badan inaynu dibadda wax ka soo dhoofino oo aynu ka hadho hees baa ku jirtay la qaadi jiray o la odhan jiray wixii halkan ka bixi lahaa bay bilaad fog ka keenayaan balaayo daboolan iyo bir iyo dhagax keenayaan. markaa balaayada iyo birta iyo dhagaxa iyaynaan keenine beeraha, xoolaha, kalluunka, biyaha. halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. haddana gool kulaadka cayaartoyga Cabdilhaani baa isu diyaarinaya. waa la laagay fursadda kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber hal Somtel caalami. waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigeena fiican idin kaga ciyaaro. dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan, isku halayn leh, madadaalo badan, garaac 8 si aad noogu xidhnaato. waaw, wasbiirkiisu fiican saaxiib. wadkeeshii samaha? maasha allah. saaxiib, maxaad ku shubatay? waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.